بارت إلهي ومهد يوسو ناتي ما أنت محمد أفربان سمينا نقدر رأبتي ريبيلي أدي أفربان فدينا شلن با أن يان أفر نلو أمالي أهد أفر كيوا نلو أمالي وما سنتين بقول كيو بقول إلهي ومهد وسو ناتي متى دان أفرنا متى كبعدي ولا ليال رأبتي لهم محاوي وقت حلق ما أنت لجو نلبو قرن وحل سياسة وقت وصوغ قابصدي ما هيسكن نقطي وهي سهر الله بلاد من هذا وابش أجلو قارو أنا كنا نتلاعب قانون دول كأن نرمني ما دام إسات وحد رأبتي أما وحدن سكوب هاينا ويرنو أو أنشجنو كنا دول كبحنو هذا أن ويجسنو إن قرب إن سيان ما أنتوا ما هد إلى ما دو أنت مملين أنت روحانتي ما أنتوا كمان حسبتوا مني أنت روح من أنت دليرة أمان ما هو قول أدي هذا بان قارد زبا أنت جوكته أنت مقن بعد كبدان أركات أنت مقن أنت توسنا أس كبدان وهي ساتي أرتي وام إلى ما هو سكناتي ولا لأن هذا كون فراي مع الربي إن شاء الله دول يراه إن ما أنت حلي ولا جاري ما ها كسر أرتي سدح بلوت أرد كان بينك سدح بلوت كسر أرتي إن أنت لابق عن نارمنا وعده أسكون مديسن أو مد أنت لابق عن عقول أنت لابق عن تقدر هذا أنا كمان كسر أنا نويرني إن ما أنت إن شاء الله هل كان أن كبلنا هذا الكوكب بلنا أن نركي بنانا إلى عيلرة هل كهاد ما حكسه هذا حلو ويري حلو قصي هذا العدة حاجة كلها كلنا أنت أمهرت إنه وسين وأنا فراي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته كم سنتين وعيسى ما له ترالا وعندك تقول كوشة وهاو حلو يبال ديارة وقت شتى سنة عمره حلو دوري يبال ديارة وحاربنا مركا إنا أتشنو أنكتشنو oo meeshan hadda caawa ila ku reeyay aan isku afgarno in ila ku reeyay shaqadii la qaban lahaa iyo sida lagu qaban lahaa idinkana inaad aqligeeda keentaan anakana aqligeeda keenno anaka marka waxaan naga go'an in ila ku reeyay aan tolkii ki jiray dhagaxley iyo ki dhadab jiray iyo ki ila ku reeyay madoogaasho jiray inaan ila ku reeyay ceel dheer aan soo tagno dulaaraado sida aan rabno saas waay marka waxaan rabnaa inta inay ka bilaabato ogeysiin iyo talo aan ku wada tashanno marka hadalku waan fureynay idinka hamoon galiyay assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wali ma maqashay nin leh qurwaan baabacnay dhulka naga ugu tagay aan dhacsanno dadka naga yidhiina way dhamaadeen sidan maxay nagu qabsatay wali wax lama arkay ani ha caawab igu horreysa dalaga hadda kullu soo magar war hadalku caliir bal farta gali oo dhadhan كنتي بنين بعد هبل بع حقا وكنت أرسل سي هوش ويكوين هوش ما أنت ساس ما نشا المها أنا سوق هذا لو كسر جور إيه أنا الرك إسكو إيران نقرن ما أنت ولا لكن أنا كوك جرب قلم أنك ولا لكن ما أنت سيدي وحنا وقبل الله أنا جانا أنا إسكو دفاع إليه قربي لي ماشي جرت مقرب أنت كلبوب عينت بدك كلبوك عينت لكن بيل ما بكل عين من عين ما. فذكر إنك حتى أنا إن دالك ولا لك أعمال هريس ولا غزر. أنا معدود. فذكر أنت كلك هريس أكبر. شيء عن سكوم أنا مشيته وما أنت إن صوت غير عبد القادر حسين سما. ما هو مريني ما أنت وضع. ولكن هذا هو المكان الذي يمكن ان يكون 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 هذا هو المكان الذي يمكن وكبل شغال عبراه وأفر مليون كم غن وكبل انقارة سدح بلوت كليسيا هل مرك هل بلسيا لعكس وان وانسين ما فهمتين لعكت أنت صوب بلوت بعد وأنا لعك حقي س أو كم غن ماشي وسي دي إف وجلي واي سي دي إف تي قف جيب كيس بجلسة والبنكي ما هم يرجع جيب كيس بجلسة أولان وحول الله وما قبته واحد دن أو لو قبته أولان مرها marka maanta kursigayta MBA noohay waan ku dulmanahay sababta aan u dulmanahay maxaa waay wixii hantida loo talagalay dadweynaha asaga gurna hata qoys ma gurayo
asaga gurnaya waa segregation of the highest order marka loo af greek taas mid dad oo ku dhaqmi karaan ma tol mid ku dhaqmi karaan ma laha awara dhaadan awari dhaan mbiga aan dooranay hal mar intuu maaday wax uu ka qabtay ma laha hata dawladda intu tv soo isteeyo inuu dhaw dadkay awar bay u dhamaanaysa kama aan arkin ma hore u dambaysay xoolo 100 wax baa la qaaday ila isan arsi walaa keenood isan walaa la ali reenow si joonuu ninki isan arsi ka aha baa la hadalnay xoolo ila maanta dadkii iska lahayn wax gacanta ku maayaan saddex bilood baad dhantay laba bilood baad laga joogaa hal marna kama hadlin asaana meesha mas-uul ka aha qofka mas-uul meesha ka aha haduu danti ka qaban waayo maxaa la yeelaa anaga caadana waan u leenahay lagdheera ninkii wax dantiisa qaban waayo afar tisac gaaris baan ku soo gelbinaa soo ma marka mbiga maxamiire inaan afarta saac oo maalinima wadada gaaris aan soo qaasin diyaarsa munin isbeddel weyd maan keenin lagdheera diyaarsa munin dadka diyaar waay maanta inaan isbeddel lagdheera ka keeno gacmo korutaya meeshay ka soo bilaabanna revolutionkan cusanta waay ceel dheere revolutionka cusanta ka soo bilaaban ceel dheere ilaa muxuu tagi axmed tukaale ilaa kaambi samaaki soo maaha intaas oo dhan culaan baa degan culaan fiican baa degan oo maanta isbeddel diyaar waay marka walaalashilow maanta cabdiqaad aaldur kursiga aan ku hubsanno asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baa mahad iskale meesha isugu kaan keenay oon ku xamdinaynaa alxamdulilaah rabbialcaalamiin ramadaan baa lagu jiraa ilaahay dadku camalahooda ka aqbala allaha naga dhigo ilaahay idinkiis hadalka waxaan u malayn waa la dhameeyey hadda wax lagaga sii noqonahay ma laha annaga reer beyle waxaan u malayn meel badan buu degaa caawa gogoshan waxay u taallaa reer gaaris reer beylaha reer gaaris maxamed carab duur ninkii la dhashay ee walaalkii ah cabdiqaadir carab duur inaan qaadno oon cawliyahan alxamdulilaahi ilaahay weyna aan la kaashano ma isku raacnay gacmaha kor u taaga in shaa allahu biidnillaahi kariim ilaahayna aan halaal qaado marka waxaan dardaaranyan u sheegi in shaa allahu tacaalaa xoolo sidoodaba ninkii jiraalka kala baxaa iskale kaambayn baa bilaabanayo kuuraa la rabaa shaqo dheer baa loo baahan yahay in shaa allahu biidnillaahi kariim waxaan ilaga rabaa rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo odayaal inaad arrinta ayada aada u istaagtaan oo nin walba alxamdulilaahi rabbilcaalamiina waqtigiisa iyo taymkiisa uu ku bixiyo kursiga nin baa ku jira walaalkeena alxamdulilaahi waa nin cawliyahan oo reecaliya balse hase ahaatee sida aan u aragno cawliyahanna aan insha allahu tacaala u sheegayno in uu nin shaqadii loo diray ka gaabiyey oo cawliyahan u anfici waayey yaan u aragnaa annaga insha allahu biidnillaahi kariim maadaama uu ninkaa isaga cawliyahan anfici waayey haddaan nahay annaga qoys qowsaska cawliyahan ka mid ah oo reer cali weli jifo kasii mid ah waxaan cawliyahan iyo alxamdulilaahi soomaalida meesha degtoba aan ka codsanaynaa hadduu ilaahay raalli ka noqdo ninkaa isaga ee sida aan annaga u aragnay ninkan hadda aan wadno inuu dhaami doonaan aaminsanna insha allahu biidnillahi kariim cawliyahan ugu marka waxaan idinka codsanaynaa ninka aan soo qaadnay oo idiin keeni doono guri walba iyo geed walbana aan idinku keeni doono inaad nala soo dhaweysaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa yar baan kaa dirabaa ninkan cabdiqaadir aan dadka soo dhisaan ku jiray hal taariikh oo maalin baan ku hadlaa jiray waa li isaa wadaa hadalka isaga waa la iska tuuray laakiin anin oo ibanaa hadalka isaga hadal taariikh u ahaa maxaan eray dadka waa un labashay waa faruur maal iyo faa'iido maal nin faruur buu iska maalay hadhow iska tegoo nairobi buu aaday ninna waa faa'iido maal labada qobalkee la dooran waaye ninka faa'iido maal ah durkun buu ku jiri annaga maanta dan waxaan ogaan kora ninka faa'iido maal leh cabdiqaadir waxaan ku iray dadka annaga waddanka togoyne joogo banaanay ilaa iyo lagdheeraa meeshan ma joogo dadka faa'iido maalka ah maanta cabdiqaadir aan soo dhisno haddii la diido yaa waa laga shalaan doonaa baan ku iray hadalkaa taariikh buu ahaa had maan sooma taallo mee taalan sooma taallo yaa faruur maal ninka ah maal ninka anay dadkii soo doortay maalinka isaga ahaa maanta wax mukaa ogi hadduu maanta cabdiqaadir ahaan lahaa laba boqol labaatan geel oo tegtay maanta ma la dhihi lahaa telefoonta loo dira mu xiran lahaa marka walaalo waxa waaye horta irsaaqad ilahay baa bixiyaa waxaan laleeyay hebel koono ku jiraa hebel koono ku jiraa hebel waxa waxa kama jiro koonaha uu sii galaa ninka markuu koono galay waa marka uwax hasto waxaba haddaad haysano ilmihii bilcaanta hata lagaa qunsan adigan xoolihii way tageene ma inay bilcaanta ilmaha la qunsado ilahay ma garan daaru markii boqol labaatanka geel la qunsada
المي بالعانت المال إجارنا أمر لهم هن أنا قاس بنجو المي بالعانت ودلم بين كل دورك على رأيهم بإلهك أنا عرض له أنتك يا سؤري قاس بسؤري يا أنت كان خوف كأصلا بابا حرام مقرن إنه كفكر تمه إنه حساب تمه في عن والمحاوح كوجل كلا إنه له أنا وحنا التبرع وأنا في المال وهران بنجو مرنو نيروب اللي سكت وواحد على دور نيروب سكت أنا ما أفر المال بعنا نك أما كارت جوك أما مركز جوك تقولين هذي لك سؤال أنت محاسب ما أنتوا هذي سؤال عضو مال وين أنت مال أذن نحن حسن كلام أنت مجرو مرك أنا وحنا لا يهاي دم تانا أنكرنا دم تانا أنكرنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورحمة الله وبركاته waxaan ku jirnaa tabanka dambeer ramadaanka Allah naga aqbalo meeshan waxaan isku yimaanay siyaasa way cid baan noo yirto aan ku soo nagu afur noo yirtay way maasayn waxaan leeyahay aan Umar bay dhahan rag arsanay meeshan waxaan isla joognaa rag aan bar hore maxamed hiirso dhisnay 2017 waxaan maleeyay in bii awleen oo kana sii badan lacagta dhaqaalaha soo maray markaan xisnaabnay waxaan ka dhignay 2 billion aan samtay markaan dhignay lacagta ayay waa sabab inta mel fiirsan maxaa jeebkiisu bay galaysaa niman magafayaal buu sameystay oo ku jiraan asag aniga hadda niman kale inaanku ay geernayeen la soconay nin walaalkay waxa jira 2016 aabay markuu dhimanay shaqal laga joojiyo askari wajir ku shaqeynay ilaa hadda yarka walaalkay wuxuu leeyahay maxamed arintan u sheegno bal arintan wax lay qabto marka arintu u geeyney Nairobi waan tagnay waxa isku tagnay ninka meesha weynaa baalkii Nurgaaw xafiisii uu ka cabsoon baa ninka xafiis baan tagay kirimba magarad nin korta aan wadan magaraysa anigu hata san meesha ula joogay lojinka lagu leeyahay oo kushin la tigid aan ka way waxa ninka laga soo muxiy yarki anigu isla joognay asaga la soo hadlay Nurga warbay yimaad ninka kula qabtay xafiisii uu ka cabsoon ba magarad horta ninka wax laga soo way malo ayay dheeftay geeski qabay ay taagan tahay maxaa ninka in biiga looma door Nairobi inuu guriyad isto ama xoolahi dhaqaalihi walbank isii dheefta u dhac looma dhisine waxaa loo dhifay wadanka inuu wax ka qabto beel isku mushiya beel way dhamaatay hadaa duq maxamed abuuki waxaan ka maqlay inuu lahaa dad baa wax ka dadanbay ani iyo abdi khair ma ku shilan suu hayna maxaa laga maqan waan suugnay ya maalul been baan loo sheegi bari carruurta waxaan lahaa geedkaas aan dayna taa way dhamaatay magarad taa soo dhamaatay soo xirmatay marka waxaan leenahay arintan sarwaal daba gaab aanu xirno marka waxa waayay meeshan waxaan isugu imaanay maxamed baalki abdul qadir xuseen inaan ku qaadno soo saamin soo saas kumaan raacin ha gacantaaga walaal abdul qadir tiisa maanta muran balo alxamdulillah shukri ilaahay baa mahad iskale waxa jiray ani horta carab yar lay dhaha aad baa lay garanaya المادرت على وين ودن إيه نكستو قرنا معروف أنا هاي نكا من آدم كأمرك غير كيس نقيني هاي أو حوله سيا الصجة نبت قليه أو هاي استو نقول بنك وكور ده أنا جا وحنا ما لين حاجة ولا جمع معروف بيني هاي لك دير داس آدم ما تقول لكن قارس بان آد وش غلها هاي أو كشغيا ولا راي هيك لك دير خصوصا بين مؤمن way ku ciyoodeen meeshan way ku xoolo beeleen wax maanta u garaab hayana ma aragnay imbiina waan leenahay imbiiba noo joogan leenahay maxamed diire yaraanteeda waan saqoonay nin yar karti badan oo maartay aad dhalinyarada ugu firfircoon buu ahaa laakiin sawirro badan baa nooga soo baxay ninkayda nin weligii contract qaatay inaan bari weligii 100 kun ma qaadanay kuurana kuluuli baan u riday jiray 5 kuuran u riday weligii ilaahay magan saxtay 10 kun oo isku taalana kama qaadanay kanna waa lambid ninki adda laakiin arur baaba leh alxamdulillah shukri arurtay sakka dhariba ay ugu jiraa ninki ama wax ila qabtaana waa walaalkay laakiin waxaan ku hurday reer tolkay oo dhaqan oo hanti geel iyo lo iyo ari haysto yaa ku hurday halkaas aan kaga hurday laakiin maanta waxay u agtahay meedka in la kala guran waayay oo la ayrtoobay oo ilmiha ay dagaag yihiin oo hata wax loo hadli ay jirin marka sidaa awad waad maxsantiin abdulqaadir arab duur alxamdulillah shukri inta dhimanna waxaan suweynaa inay noo imaadeen ma nala qaadeen assalaamu calaykum marka
waxaan rabaa arinta maanta isku kaan keentay qoyska bihi muumin oo meeshan ku kulmay reebeyle iyo ibraahim cali oo isku imaaday oo markii hore waxba aan ku kala maqneen. Horta xilli siyaasadeed baan joognaa, waxaana noo hartay 3 bilood. Waxaan rabnaa insha allah, waxaan rabnaa inaan ka hadalno kursigan 3 bilood ee soo socoto sidii isbeddel aan ku samayn lahayn. Isbeddelkaas waxaa keenay mudanaha hadda ku jiro oo waqtigiisa dhammaaday, waayo waa xasuutin baa u maleen farmaajo markii la sheegi jiray, waxaa la dhihi jiray madaxweynaha waqtigiisa dhammaasomeen. Marka hadda waxaan leenahay MB-ga xilligiisa dhammaaday, unbaa hadda isku kan keenay inaan ka tashanno, yaan ku bedeli karnaa. Marka waxaan rabnaa insha allah annagoo isku duwan, annagoo ka hadlaynin dan qaas ah mise shaksiyad, annagoo ka hadlaynin, annagoo u hadlayno baahida ka jirto lagdheera. Baahida lagdheera ka jirto waan ognahay, way soo lalaabataa. Weliba waxay ugu darneed 5 sano ee hadda weli aan dhammaanin, 5 sano oo ugu darneed oo soo marta waxay ahayd mugdiga ugu weynaa oo soo maray lagdheera bay ahayd. Dilka ugu badan ka dhaco lagdheera 5 sano uu ka dhacay statistically markii la fiiriyo. Bililaqada ugu badan ee lagdheera ka dhacdo tana ugu badneed, inta xoolo ee ku maqan ee alaankan aanan la helin. Boundary issue iyo waraaqada isdaba ordahayaan oo ka imaanayaan xafiisada RC iyo meel walba ka imaanayaan tana noogu horreysay. Marka horta census oo ayadana micnaha nambarkii aan lahayn ayadana nalaga jaro annagoo dadaalnay oo juhdi iyo lacag iyo wax walba ku bixina tana noogu horreysay. Marka horta waxaas oo dhan waxaa keenay weak leadership, wax la dhaho waxaa keenay weak leadership. Leadershipkaas hoggaankaas oo hoggaan aad laciif u ah, annaga walaalkeen maxaa mihire beri hore anaga waan soo dooranay, hadda qabiil kuma soconno, waayo hadda aniga culahanku ay garanayaan sababtoo ita beri hore markaan soo dooranay walaalkeen buu taagnaa. Laakiin waxaan isleen ninkana nin dhallinyaro oo keeni doona horumar iyo hoggaan fiican amuu keenaa, nin dhallinyarada u fiicnaan doona oo job opportunities baahida garanahay dhallinyarada amuu yahay. Laakiin ninkaas wuxuu noogu bedelay kolleyto, hadda qoys nagu qabsan kara ma laha. Arrintan qoys way ka weyntay. Arrintan waxaa waaye lagdheera waxay u baahan tahay badbaado, lagdheera waxay u baahan tahay baahideeda in laga hadlo, lagdheera uma baahna baahideeda in la daboolo. Waayo waxaa la yidhaahday waaberiye sacba laguma qari. Ninkan haddii abusu ku dado oo ku dado oo ku dado wax micno ay keeni ma laha. Sida hadda dadka qaar ay qabaan 5 sano qofka aan ku celinno, ana waxaan qabaa change is inevitable, wax la dhaho always is very paramount. Changekaas in la keeno ayaa loo baahan yahay. Changekana it starts with you, adigu ka bilowdaa. Ka hadal talk baahida jirta, ka hadal biyola'aanta jirta, ka hadal waxaad ka hadashaa boundary issue jira, ka hadal waxaad ka hadashaa security issue jira, ka hadal waxaa ka hadashaa representation xumada ka jirto iyo job opportunities la'aanta ka jirto lagdheera, ka hadal waxaa ka hadashaa micnaha NGO involvement la'aanta ka jirto waddanka, ka hadal waxaa ka hadashaa embezzlement of CDF, ka hadal CDF oo micnaheedu ay iska noqoto dan shakhsi iska noqoto. Waxaa ka hadashaa lacagta World Bank oo loo isticmaalahay individual interest, ka hadal World Bank waa ogeedeen lacag waxay ahayd anaga naga maqneed. Lacagtaas World Bank waxay ku bixisay dowladda Kenya, waxay u siisay wax loan la dhaho. Laakiin dowladda Kenya markay la siiyay anaga waxay nagu siiyeen wax grant la dhaho. Dowladda Kenya lacagtaa deen bay ku tahay, way bixisaa, dib bay u bixisaa. Laakiin countieska la siiyay deen kuma aha. Laakiin countieska la siiyay deen kuma aha, grant baa lahaa. Inay waxaa loogu talagalay arrimaha livelihoodka si fiican, ayaga si qurux badan bay u hagaajiyeen, way kala qaadeen environment, livelihood waxay u kala qaadeen iyo water baanu maleen soo baxeen. So saas meen infrastructure ayay u kala qaadeen, way qurxiyeen. Markay qurxinayeen micnaha waxay islahaayeen meeshan inuu leadership ka jiro oo sida ayaga ay ku keeneen lagu maamuli doono. Laguma maamulin wax public participation la jiraa kama dhaco, wax bidding process la jiraa kama dhaco. Bidding process waxa way kambaryaasha inay tartamaan kama dhaco.
waxay iska noqotay ee waxay noqotay tukaan oo qof leeyahay noqotay waa lagu dhib qaba ayno dhagdheer dhadhaa meel dhibkaas ka jira marka waxaan u baahanahay arrimahaas oo kale hadii indhaha laga dadtana waa arin aad u fulxun bay noqonaysa waxay noqonaysa arin kugu soo laabato waqti walba arrimahaas waa arima u baahan in intii la isku imaado hoggaanka saa u fulxun la diido marka marka nimayo waxaa la yiri nimba waxaa la yiri qabiilka geri la dhaho soomaalida waxaa la qabiilka u laandheersan buu ahaan jiray waa goor qabiilka soomaalida u laandheersan ayuu ahaan jiray baa la yiri markaas waxaa la yiri qabiilkii musiiba ku dhacay maalintii dambe waxaa la yiri boqorkeedii markuu la yaabo isku yeeray wuxuu yiri waxaad yeeshaan hal isku imaado balliga weyna baldooska weyna degana la isku imaado baldoosku sii tay nin walba dhiil biyo hal imaado yiri baldooska afku hayaa nin walba wuxuu yiri dhiil biyo soo qaato faraska ku soo qaato ama ratiga ila rakuub baa la isticmaali jiray ha ku soo qaato biyo haaman biyo nin walba haaman biyo keenay baldoosku ka fadhiya boqorka xagga iska dhig maxaa ku jira biyo waay hayaa xagga dhig waaye hayaa maxaa ku jira biyo waay xagga dhig baldoos lagu hiraya maxaa waaye waa biyo xagga dhig maxaa waaye biyo waay xagga dhig hal wiil baa wuxuu yiraa la yiri ana caanaan wada oo yaa ku dirsa caano wuxuu yiri caano wax idirsa male laakiin dantaadada sheego wixii meesha looga baahan yaha ugu yiraana biyahan webiyaasha yeelaan maxaa naga gara baldooskan kor taaganne maxaa naga gara bas wuu ogaaday baa la yiri bas cidda ha guurto yoo hala guuro wax kale wax faan wiilkan waxaan keena wax faansan buu waaye cidda hala guuriyo meel gol oo lagu dhumo waxaa la yiri cidda u rar markaas jidku istaaga hal madow oo guudan oo cad oo maxaa la jira yuu dhihi jiraa la yiri oo sumadlo sumadlaana markaas cidhaha maya haa yuu dhihi markaasa ninka wiilki baa soo mara haddana wuxuu yihi dantaadaad un sheego ma jirto waxa arma jirta bu bas geri wuxuu yihi waa ani adii geri ragumay wuxuu yihi nasoo laab hadda reer caaliyow reer baylow waa horta waad ragumateen qabiil ragum baa tihiin bini muuminow cowlahanow cowlahanow reer caaliyow reer bini muuminow horta qabiil ragum baa tihiin wax waroo iska hasaan ma lah hunguri iyo waqti laga hadla ma joogto waqti hunguri iyo waxaa laga hadlo walaalayaalo ninkii wax garan oo danqisan jir danqale meeshaan saano dhan bay qabtaa dadkaanoo dhan bay qabtaa wax waqti hunguri iyo wax lala gabaday waxaase ma jiro warnameo ilaahay baa saaqada bixiyaa wamaa min daabatin fi lardi ilaa calayhi rusqaha buu ilaahay leeyahay daabad walba aradadan kor socoto ku kutubayso oo quraanjo ugu yar tahay maroodi iyo wax badda ku jirayn garanayn u wen yihiin ilaahay baa israaqadooda qaaday wasraaqadiina ilaahay baa kafaala qaaday war dadkeena u dhumee dadkeena danteena ma utashanayn annaga danteena ma utashanayn annaga dhunnabo waxa dhum waa annaga dadka dhumay ee qaranka dume eh qaran jira ma nihin annaga runta marka laga hadlo ma nihin dad jiro ma nihinbo dantaana ma utashanayna warname waxaan leeyahay ninka wax garan ase dantiisa utashado oo sida haddii ilaahay idmo aan annaga wax iskaga difaaci lahayn oo dalkaanaga iyo deegaankeenna annaga aan lahayn ee hadda gacanta ka baxay saan ku soo dhacsan lahayn ee sharaftaana iyo karaamana aan ku soo celisan lahayn nimaa inuu wax ku xisaabtamo hunguri waa la heli intii ilaahay kuu qoray haddaad orodo haddaad yiifato haddaad iskaga fariisato waa la heli maan walbo ani nin siyaasi ma ihi nin meel ka hadla ma ihi laakiin nin oday baan hadde nin oday baanahay wixii jiro dhanna waan garanayaa weligeyna kun shilna nin doorasho u taana ma ka qaadan haddana ma ribi ilaahay baan ka mangala ma ribi wixii ilaahay uu siiyaa igu filan marka nimaa alla ka cabsada danayn aan u tashanno wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu waxaa waaye muhiimadda wixii loo imaaday waa laga wada hadlay laakiin hadalka maanta in la kor taagnaada maaha waxaan jeclahay horaan waxaan soo dhisnay mbiga hadda meesha ku jiro dhaliilihiisana waa lasoo wada sheegay maantooda in inaan kor taagnaadna maaha marka muhiimadda hadda meeshan taalla waxaa waaye tii hore waan soo dhisnay raggii soo dhisay kuura u riday usoo kambangiray ahaa inaan soo dhisno maan sheegi karnaa dowladda gembarkaan soo saarana ilaa hadda way noo maqantay saacad walba ay taagantana ballanqaad maa noola qaadaa ballantina waqtigeedaa dhammaada marka hadda muhiimadda waxaa waaye oo wadaadku uu ka hadlay inta ka horreysana ay ka hadashay waxaa waaye waddanka waa dhumay dadka waa dhumay ummaddii xoolihii maalin walba way socdaan muhiimadda marka maxaa waaye danta annagaan ka tashanno gees kasta haddaan fiirinana waxaan u aragnaa intii yareed hadda an ninkan soo dhisay ani waxaan ogaaday haddii aad xanaaqsan tahay ninka walaalkaa markuu meesha ku jiro markaad wax aqoonsatay inaad wax danqasatay wuu ku dareemi wuu ku ogaan laakiin ninkan inaad xanaaqsan tahay inaad maqan tahay warba kuuma hayo nin warba kuu hayo maaha koos aniga maxaan ogaa maraan mucaarad ahaa embi walaalkay baa meesha ku jiray laakiin inkastoo aan maqnaa nin og buuhaa inaan ka maqanahay laakiin ninka hadda aan soo dhisay ee meesha ku jira maanta inaan joogo inaan maqana warbay ma hayo
مركو waxaan dareemi karaa nin walba walalka ninka adiga oo dibkaada maanta ka naxaya ba maanta biriyada wax kugu imaadana ku dareemi marka hadalka hadan soo gaabiyo ee waad mahadsantii nin walba hadlay Cabdiqaadir mana la qaadeen ayayna waana la wada qaaday marka hadda waxa waye waxba yaanan martay hadalka ku sii daahin sidii aan hadda balanta u qaadnay ee waan yelnaa u dhahnay action aan muujinay insha Allah siyaasad maanta wadankan aan joognay nin walba siyaasad buu ku tiirsay anaga hadda haduu ninki shiidi ahaa ani walaalkay aad baan yaan u dhibi jiray cafi iyo musaamax buu caawi igay ma maqlaysa ya cafi iyo musaamax buu igay maxay yale in badan baan dhibo warsoonkan maxaan dhay wariyaha ku tusaa is cafisina gacanta is galisin ha cafisina ka dalba ha in badan baan dhibay oo kalba kaabeen iyo balaayi iyo jinni iyo waxaan ka baandhalaan iyo wax rafaad iyo iigay ka baandhada ayay ahayd maxamed ah ayaa gacantayga soo saaray khair allah siiyo ma garate alxamdulillaah walaalkay cafi iyo musaamax buu caawi igay hadalkiisa inaan soo qadqaadana ma sii jecli hadda maxay yeelay booska ugu baneen rag oo booska baneen warkaan iska soo goobiyo reeb beelo hal bay ni sheegi wax inoo yaalo iyo wax aan sugeyno iyo wax biyo gelin iyo boosho oo noo taala midna toona ma jirto ninka i dhageysta hal shay baa ini sheegi 39 bari aadan shaa cabdullaahina waan is aragnay ilaahay maantii salaad cumarna nairobi waan isku aragnay 39 bari baan ani masad u qoray oo texas kansas center aan ku jiray hal mar ah hata imu soo jawaabin hal mar ah wa alaykum assalaam imu dhi magarat sawa sawa uu igu sugaa uu igu sugaa warcaw soo igu musuge ya ya laakiin waxa waaye 5 sano wa shambari wa iska dhamaan wa shambilo sharadle caawa hada uu dhararaq leenaya asaga baahan ani walaalkay alxamdulillaah ilaahay naxariistaasi uu dhinta qabriga allah uu waasici waxaan inii sheegi reebeylow reebe calina hadda aan ku soo hadal qabsano aan u sheegi reebeylow hadda reebe calimaanta boortaan baribe ina boori doono baribe ina boori doono tit for tat is fair game ingiriis saas u dhaha maanta isi bari meqa wilba meeshan akhrisato provisor ah oo degree wadata waraan caali hadda maanta boortaan baribu ina boori doona ilaahay hadu yiraah taa ogaada wallahi barakaatu waan idan salaam dhamaantiin ani wali abd shidaal idan Soomaalida waxay dhahdaa calaal cid lagu ma dhaqo intan hadda ruuxa isku maato ku diwaan calaalaysa kan waa ku suwa sidan baan la leeyahay marka mar uu dhamaan doono markay la dhamaadan buu waxaan u maleeynaa nin walba uu dhintan buu calaal kan ka dhamaan hebel baa fiicna markuu ruuxan tago umbaa la amaani hadda waad garanaysaa maamulan shiidiye waxa la dhihi jiray abaarwada iyo culwada haa hadda waxaan aragnay nin oo duq ah cidda ka mid ah Cali baa maalin wuxuu yiri ninka naga daaya abaarta iyo culka markuu soo galo nagu bilaaban ninka asaga ahaa waxa ku dhacday hadda 5 asoo maalin jifo intu tuuladii uu joogo ka cararay meel kore jifiyo telefoon inuu soo diro weelow heen warwaran intee joogtaa meeshaas aan joogay maxaad u tagtay cabsi baan u tagay de ninka hor waxa leedahay culbu wadaay hadda maxaa ka fiijiyay waligaa intuu joogo kama tagin tuuladiisa hadda anaga ahaan mar waxaan la hadlay aniga raabay rebeel marna ree ugu geeyo raan Cali aan la hadlay maxaan leeyahay rebeel ahaan waad garanaysaa anaga meesha saldhigaana waa ceeldheere 30 sano ninkii jiifka ka ahaa ritaaya buu qaatay hadduu ritaaya qaatay jiifka loo la qori le jiifka ka dambeeyana jiif cabdi waa hadda ritaaya ku xogaa asagana wixii hadda noo meeshaas asaala wax kumaaya wixii hadda anagana hoos markuu ritaaya qaatay jiif cabdi wixii aan hoos imaanayna waa goondiir muxuu ahaa halkano haa ninki jeef retire ka qaatay oo inta arto 30 sano soo saqeynayay qori waay wixii aad ka sugay maxay tahay
إن ده كله شن صنو روحي واحد كسين واي سدح بالمحاد كغالي أنا أهان وركي وقاوي رأبي وحن لها كل ليتا وابري صعب الله وما قريب وحن وسكعدي هاي يا أرنتي سيسيته هرت نوسو دويسين مارك تاع النشر فتين مشن عن سكو كانتين أفرك ونكسن عن نقد يرستين أد أياد أقوف هس بعد أقوم هسنتين وحن إيش شيء هيا وقت هي مركم وسوا قبطي عودن مارك تاعنا هذا لما هو مركات بريس كونفرنس كمان بحرينا لقديرة وحن أمرن شنتن سنة شنتن أقدرنت مجرتو وقت NBA شو مرن أنجرنا يني وقت أنجرنا هنا وحد كجرامبو شنتن شن أقدر المجرتو ما أركته وحنا قدر أوصي صعناه قدر أن أوصي والله من مو وحر أو استاب وحر أوصي غنى ما بجربه وحي ما شك جرنا كله دوال إسكو شجع هذا واحد بيقولون إنه غنى هاي مجرتو مجنب مركو واحد نو يرتين محاها مرك على رتر كان ما أركته رجارس أو يسير ما أركته على رتر كان هذا سعتين أدي أد بني سو دوين هنا دلنا يرد واحد شجع هنا دولة ما أركته أنا كأسكلا دولة ذيك الوحي هذا ما أركته هذا والله صار كي وحال الكيد هاد لون النغون هاي له معها مارك عبد القادر عبد الدور أت بنو قرنينا معها عبد الدور نبغى قرني زين بوانين مارك تيمش وكي ما ده دك أولي جلسوا شغين هاي مارك عبد الناد نورت ودغس نورت اللي قرنا واي واي نو واحد سي دي اف وحكوس النغون هاي أما وال بنك وحسبه تنجيب كيس كجرتون نسين دونا بس ده كور هاي مارك أنا وركي جمر ديرا وحني لي هاي مركز سد حدا بلاد دلال يجهد بدن دولة دنا نقول إنه وياي معايا للقدرة ما أنت وإحنا فوق الله نضم بسه ما جرتوا